halka taariikh daweyn horey looga qoray uri maayo taariikh maalmaami karo. magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ayaa maanta si rasmi ah looga furay carwada bandhiga buugaagta caalamiga ah ee laascaanood book fair kaasoo ay soo qaban qaabisay hay'adda wadaniga SPO waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay awfuud kala duwan oo ka kala socday deegaanada Soomaalidu degto oo siyaasiyiin aqoon-yahan abwaano qorayaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan madax dhaqameed awfuud ka socotay dowladaha qaaradda Afrika waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda wadaniga SPO Cabdikariin Siciid oo Cabdi iyo sidoo kale maamulka heer gobol iyo heer degmo iyagana ku soo dhawaada gobolkiini laascaanood maanta waa magaalo nabada alxamdulillaah rabbil caalamiin waa magaalo horumar waxaan leeyahay haddii war kale idinka iman jiray war xun oo lagu waa hidaha iyo dhaqanka gamaanka fardaha kaasoo si habsami loo soo sharaxay halkaasi lagu soo bandhigay buugaag ay qoreen qoraayo Soomaaliyeed iyo sidoo kale farshaxanka hidaha iyo dhaqanka iyo dalagga beeraha ee ka baxa gobolka Sool. munaasabada ayaa waxaa ka hadlay marti sharaftii ka soo qayb gashay sidoo kalena wafuudii ka kala socotay dowlad deegaanka wasiirro ka socda xukuumadda. run ahaantii aniga waxay tahay mixed feeling dareen isku jira waayo maanta farxaddan iyo munaasabadan aynu u dabaaldegayno aynu joogno waxaa kaaliba u saaran boqol guuradii duqayntii Taleex salaamaya kulley annagu waxaanu gacanta ku haynaa qolada wadatanka iyo hidaha iyo dhaqanka iyo sugaantu waa halabuurkii iyo quruntii waxaanan odhanayaa anoo yaa darwiishkii fariin dabacsan gaadhsiiya gabayga ma soo wada qaadan karo waxaase ogahay inay maanta tahay farxad weyn inaynu u joogno bandhigga caalamiga ah ee laascaanood waxay tani astaan u tahay in laascaanood ay u dhaqaaqday dhinaca horumarka waxaa iyaduna rajo weyn ah maanta in hami weyn oo reer laascaanood lahaa uu rumoobay waxaa sidoo kale iyadana aanu mahadnaqayaa reer laascaanood raacitaan ma lehe rasmigii aniga ahee asnebi hawriyaqina saqa tiri af soomaaliga wadarta sameeyey si kastaadu kala qaadatan saayid iyo naaquus
بدأ يربنا